waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacab kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan walaalayaal Soomaali baa tihiin waxaan wada leenahay dal Soomaaliya liira oo caalamku u aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira waqti badan ay isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wada hadal heer kasta iyo isu tanaasul ma aha heerka nationalka bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalina haddii aan la yiraahdo waxaa wax kasta oo inaga dhaxeeya wada hadal dhinaceenna wax lagama hadli kara aan leenahay wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa laga hadlaan ogolnahay midnimada wada hadal midowna wada hadal diidma kama furra sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhan hase yeeshee waa ka furan yihiin laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay dhulboobka Israa'iil waa maya waana qad axmar qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn waay danteenna maaha danta geyigan aan ku noolnahay ma aha Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo ka yeemayno aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeena gelinay qaybo ka mid ah marka wax la aqbalo ma ahan haddii aan la yiraahdo waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka waqooyi bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay oo loo furi lahaa wadooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan wanaagsan anaan filaayo kana rajaynayo shacabka iyo madaxda waqooyi bari in ay ogol yihiin waana rajaynayaa cid la ogolaato oo ka aqbasha ilaan hal gacan kaligeed ma sacbisaan la yiri waa in gacan kale la helaa waxaas quruxda badan aan ka helnay aan sheegnay oo dhan waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa ilaahay idinkiis waana la helayaa walaalayaal ugu baaqaya aqoon-yahanka dadka khibradda iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo deegaanadooda oo ay ka mid tahay waqooyi bari si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga bedela sida dekado garoonno soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa inta dibadda jirtay khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa waxaan rabnaa waqooyi bari madaxdiisana aan ku qornay haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabadaas ayay gacan siinay ayay garab taagan tahay waqooyi bari cidna duulaan kuma aha waxaan rajaynayaa
inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed isku soo celintooda midayntooda hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsanahay walaalayaal Soomaaliya hal mabda oo weyn aan u baahannahay waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo midnimada waa inaan midownaa waa inaan midownaa inaan isla ogolaano isku raacnaa markaan intaa meesha soo gaarno qodobka ku xiga wuxuu yahay sidee loo midoobayaa ra'yiga ka furan talaa ka furan waqti dheer inay qaadataa suurtagal ah waqti gaaban inay qaadataa suurtagal ah waa wax laga doodi karo furan laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha walaalaha madaxda hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay daan dabagaala aan weligii la gaarayn loo tilmaamayay ilma geedka muuqda lagu geedigeliyaa lalahaa waa soo dhowdahay maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay dadka waqooyi bari waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan deegaanadoodii inay ku noqdaan looma ogola dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma ogola hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola laakiin saracaad wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu yimaado waa loo ogol yahay Soomaan isgabsan ma aha labadaas arrimood ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn hooyada tacbaanka ah aanay siyaasad ka shaqayn inuu soo salaamo oo ka soo duceysto in loo diido yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo dhinacyaha laga marmaro oo calankii saas loo lulo calanka buluuga aanay qofkii wada tahay xabsiga hal la geeyo la yiraa waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jiro waa maan guracan garasho jaan wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf annaga Soomaalida inaan fahmo adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha Israa'iishaas dadka dhan ay la dirisiinayaan annaga aanan weligeed yaa maqlay annagoo muxuu waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn waxba